مدحوينها دولد فدرال كاهي سوماليا مدن حسن شيخ محمود يوفدي وهقامين هيايا بوغشا وحاي كتغن دالكاسي جبوتي وحانا هالكاسي وفدي مدحوينها دولد فدرال كاهي سوماليا كسو دوهيي مدحوينها دالكاسي جبوتي مدن اسماعيل عمر جيلي سراكيلي مسؤولين كلاو كترسان دولد دالكاسي جبوتي intaasi kadibna waxay salaan ka qaateen qutubiye ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka Djibouti madaxweynaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya booqashada ku jooga dalkaasi Djibouti inta halkaasi ku sugan yihiin waxay kulamo la qaadan doonaan dhigiisa dalkaasi Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle iyo waliba sidoo kale masuuliyiin kale Umar oo Cali oralka bulsho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fududeeyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.